Wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si wadajir ah u dhaafuray tallaalka caabuqa COVID-19 ee Kofagas, kaasi oo dhawaan soo gaaray Soomaaliland. Mas'uuliyiintana warbaahinta la hadlay kadib qaadashada tallaalka Kofagas waxay bulshada ugu baaqeen inay qaataan tallaalka, waxaana ka mid ah hadalladoodii: waxaanu dhaafuraynaa tallaalkii COVID-19-ka oo aanu ku bilaabi doono insha Allah meelaha faranta xanuunku ay dadka contact la yeeshaan ay u badan yihiin, caafimaadka, waxbarashada, maxkamadaha, meelaha maaragtay riskiga ah. Marka waxaan leenahay, aan dadka ku boorinaynaa in la istallaalo, waayo xanuunkan COVID-19-ku waxa weeye dawo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Dadkan suuqa ka hadlaya marba leh tallaalkani waa khatar buu leeyahay, ama sunbaa lagu soo daray ama waxbaa lagu soo shubayna. Waxaanu leenahay waxaas waxba kama jiraan. Haddii gaaladu tallaalka wax noogu soo dari lahayd, dee dawooyinkan bayaga inoo keenta iyo filibooyinkan dee magaalada inoo yimaadaba maxaynu ka ognahay? Marka waxaan leenahay tallaalku waa seef, waa ka hortag. Waxaanu maanta halkan u joognaa daahfurka tallaalkii xanuunkan aafeeya adduunyada ee COVID-19-ka. Markaa guud ahaan bulshada, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo dadka riskiga ugu jira, waxaa ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan sidii ay u qaadan lahaayeen tallaalka. Daahfurkan tallaalka ee maanta gobolka Togdheer ka bilaabmaya ee tusaalihii u horreeyena yahay madaxdii gobolka iyo degmada, waxa weeye qof kastoo muwaadin ah waxa uu wanaag u waajibay inuu ka faa'iidaysto. Oo waxa maanta mas-uuliyiintii ilaa madaxweynihii qaranka loogu bilaabay ee gobolka madaxdii u sarreysay loogu bilaabayaa, waxa weeye dadka kalena ha ku tusaale qaataan oo dacaayadan raqiiska aan jirin meesha in laga saaro. Ilaahay inaga nabadgeliyo, xanuunkan farabaasu imika waddanka ku hayaa, gobolkeenna waa ku badan yahay. Dadku inay taxadir ka sameeyaan waa muhiim, tallaalkana in la qaataa waa muhiim, in la kala durkaa waa muhiim, in wacyigelinta la qaataa waa muhiim. Maanta waxaynu halkan ka daafuraynaa tallaalkii COVID-19 bilowgiisii oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ugu talagashay inay marna in ay gaarsiiso. Maanta qaybtii koowaad ee inoo timi ayaynu halkan ka daafuraynaa. Dad baa dacaa sameeya oo yidhaha tallaalku waa caynka iyo caynkaasoo kale, sidii kii dabaysha bergi hore ay u dacadeen jireen oo kale. Madaxweynihii qaranka iyo madaxdii qaranku haddii cudur ku jiro ugumay horreeyeen tallaalkiisa. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka gobolka Togdheer, kolba inta inoo timaada inaynu iska tallaalo xanuunka dilaaga ah. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Togdheer inay u dheganuglaadaan oo weeleeyaan wacyigelinta ballaadhan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waddo, ee dowladda hoose waddo, ee culimmadu wadaan, ee gobolku wado, inay maqlaan. Waxaan u sheegaynaa meelaha u daran waxa weeyaan maqaaxiya shaaha laga cabayo, ee koobka inta biyaa la mariyo qofkii kale shaaha loogu shubayo, waxa u daran kabadhada inamada iyo habluqaadka ku iibinayaan ee dhabarkiisa la fadhiisanayo, waxa u daran meelaha fadhi ku dirirka ah ee laysugu imanayo. Waxaan leeyahay marka aynu ka wada digtoonaadno oo qof waliba halgan lagula dagaalamayo xanuunkan inu halkiisa ka galo. Sidiiq Xasan, Wabay, warbaahinta SBC, Burco. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warmaahe run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.